قدوميها قلها ديغان كي دقمدا بربرا مدني عبد الشكور محمود حسن عدين يقار كميدا اقاسمياشا واحيها دولده هو سي دقمدا بربرا يمسوليين كترسان شركتها ووين قناعسيقا اي مقالادا تن بربرا يوليما مدحك سعوتي شركتها دكدا وين بربرا ماموشي دي بيويل ايا ما تسي ودا تيرا او داقاح ديغاي ودا صدح كيلومتر يا صدح بغلومترا تاسو قيب كاها ودا يسكو حدا مقالادا بربرا يا هرقيسا اسلام ركانا فضودين دونتا قاديد كحمول كايا كسو بحا دكدا بربرا sidoo tooska ugu baxay magaalada Hargeysa waxaan wadadaasi dhismaheeda maanta la bilaabay iyo faahfaahin ka bixiyay agaasimaha waaxda hawlaha guud ee dawladda hoose ee degmada Barbara Maxamed Bursade iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda Maxamed Cali Aabi wadadaas oo dhererkeedu noqon doono 3 km iyo 300 meter weeye wadadaasi waxay ka dhagaaqaysaa wadada Hargeysa ilaa Maayo waxay gaari doontaa Omar DBWL iyo wax isku xiri doonta WFP wadadaasi asfal bay noqon doonta waxa gacanta ku qabaneysa hanaankeeda shaqo shirkada AMLTV runtii wadadani waxay faa'iido weyn u tahay ganacsiga iyo iskaarsiinta baabuurta xamuulka ay ka shaqeynaysa ganacsiga kala duwan ee ka baxaya dekedda Barbara una gudbaya gobolada Subachay oo ka socday shirkadda DBWL ee dekedda Barbara maamusha ayaa isaguna balan qaaday inaanay waxba ka hala hadhi doonin wadadaasi dhismaheeda maanta la bilaabay qaybtoodana ay ka qaadan doonaan On behalf of DBWL we are very delighted to jointly support and develop the new road connecting to Barbara Hargeysa main road Sidoo kale waxa ay iguna halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha waaweyn sida IBCO iyo Ominko oo iyaguna ballan qaaday inay qaybta kaga aadan ka qaadan doonaan dhismaha wadadaasi cusub. Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Barbara ahna Maayarka Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wadadani tahay tii saddexaad ee ay dhagax dhigaan sanadkan cusub ee 2022ka sidoo kalena waxa uu Maayarku ballan qaaday inaanay waxba kala hadhi doonin waxqabadyada muuqday ay ka fulinayaan magaalada Barbara muddada ay xilka hayaan. Wadadan waa 3 km 300 meter weeyaan wadadani waa wada halbowle waa ganacsiga wadadani waa wada iba fur u ah dekedda cusub ee imika la furayo container terminalka waa wadada uu yeelan doono ay nafis ka qaadi doonto culayska magaalada haddii ay noqdaan gaadiidku inay magaalada soo maraan waxay keeni doontaa jaam iyo ciyaar iyo keeni doontaa iyo socodka bulshada oo ku dhibaatooda sidaa awgeed wadada waa ring road weeyaan agana ka baxaysa WFP bay fursada koobaad ka helaysaa oo WFP oo gaadiidka ugu badan ay ka galaan waxa ku xigi doonta DBWL waxa ku xigi doona Omar Company maxaa qaada Maxamed Dahir oo halkan aan acti hortiisa taaganahay waxaan doonayaa in dadka reer Barbara ay fahmaan inay hantidii ay lahaayeen inay tahay tan wax lagu dhisay ay tahay bulshadoodina ay la jaan qaaday oo iyaguna ay maanta qayb libaax ka yihiin in iyaguna danta guud ka qayb qaataan hadday noqoto bilicdii ilaalintii hadday noqoto shuruucdii hadday noqoto cashuur bixintii hadday noqoto wadooyinka inay ka qayb qaataan waxay noo ballanaa hadday saacad ka harsan tahay mudaxileedkayaga waxaan ummadda u ballan qaadaynaa farxaddii iyo reereyntii iyo shacbigiina jeclaa inaan ugu adeegi doono ilaa minidka ugu dambeeya Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV Berbera